وزيرك وزارة الدفاع حكومة فدرالك الصومالية إيو صفيرك الدولد إنجليز كأفر يصوماليا أيا سيو دجيرا وحي حركة جرين حرع عيدا ولغوته وبردون عيدا مدى الصوماليا محمد عبد العزيز سلاد أيا وركاس بيدوين وغسو دري xeradan oo ay hirgelisay dawladda dalka Ingiriiska waxaa lagu talagalay inay ku toobartaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada qaybta lixdanaad oo ka howlgala deegaanada Baybakool iyo gobolka Gedo munaasabad lagu dhaafuray xerada toobarka ciidanka waxaa ka soo qaybgalay safiirka dawladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya Ben Feda wasiirka difaaca dalka kusimaha madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiiro xildhibaano iyo marti sharaf kale xeradan ayaa waxay ahaan doontaa xero toobar ay ku qaadanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana maanta toobarkii ugu horeeyay loogu furay in ka badan 100 askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo toobarkooda uu socon doono muddo ku siman 2 bilood kusimaha madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ahna gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku bogaadiyay dawladda Ingiriiska kaalinta ay ka qaadanayso dhismaha ciidanka xoogga dalka kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taageerada ay siiso ciidamada booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed midka koowaad inaan u mahadiyo dawladda Ingiriiska oo maanta uu noo joogo wakiilkeedii gaarka ahaa isla markaana hagaasimihii guud ee qaybta siyaasadda qaabilsan ee safiirka iyo wufdiga la socdaba kaalinka ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan uga mahadiyo anoo ka wakiil ah madaxweynaha dawlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed inaan u mahadiyo ciidamada AMISOM Sector 3 oo nala jooga generaalka ayagana inaan uga mahadiyo kaalinka marka iyo garab istaageen shacabka Soomaaliyeed marxaladan adag ay ku jiraan mid ugu dambeysa dardaar idinkeedu ku jeeyeen waa insha Allah sidoo jaranku uu sheegay inaad ka faa'iideysataan casharrada la idinka siin doono tababarkan aad qaadanaysaan casharradaas muhiim uma ahan oo kaliya inaad cadowga inaad ku jibisaan taatikada aad meeshan ka baran doontaan idin maanficayso kaliya inaad cadowga ku jibisaan xitaa waxay muhiim u tahay inaad ku badbaadisaan idinka xitaa nafsadiina aad ku badbaadisaan waxaan idin rajaynayaa insha Allah marka tababarkiin aad dhameysataan howlgal walba aad aadaan guul inaad kala soo ridaan idinku caafimaad qaban aad ku soo noqotaan xariin intaas aan idin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wasiirka difaaca dalka Xasan Cali Amar Dambe oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay wuxuu u mahadceliyay dawladda dalka Ingiriiska kaalinta muuqata ee ka qaadanayso dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed in sheegayna waxyaabaha aan ku jirna waxa waaye dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ay ahayd in tababar badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo ee tan maanta waxay qayb ka tahay oo runtii qayb weyn ay ka tahay in ciidankan qaybta lixdanaad ay tababar noocan oo kale la siiyo si ay ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed jaha ee kala guurka mustaqbalka waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida amniga dalka marka tani waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inaan hayno dhabbadii dalkaani loogu soo celin lahaa nabadii iyo karaamadii sharafkii lahaan jiray oo runtii farxad weyn noo ah ama aan rabaa inaan idin la wadaago oo aadna ugu faraxsanahay dhallinyaro da'yar ah oo dhallinyaro runtii ciidankii loogu talagalay oo runtii ka bixi kara nidaamka ciidanimada inaad tihiin oo ii sheeg adiga aan rajaynayo insha Allahu tacaala in guulo badanna ka soo hooyo dawladda Ingiriiska ayaa ciidamada xoogga dalka inta badan waxay ka taageertaa agabka military ay ku howlgalaan iyo tababarada ay qaataan maxamed cabdi casiis salaad wararka tv-ga caalamiga SBC baydhabo